Soomaaliyeed bas guud waxa wareerka iyo mudabdabka ugu wareersan waxa weeye koow waa umad qabaail ah beelaannahay oo u samaysanahay qof individual ma aha laba waa dad muslim ah hase yeeshee nidaamkan la keenay ee liberal democracy ee dastuurka imikayna uu qoranay waxa uu ka dhalanaysa waxa weeye waxa weeyaan individual waa one man one vote waa multi party system waa nidaam reer galbeed nidaamka reer galbeedna wuxuu leeyahay qofku xooga saaraya nidaamka reer galbeed halkiisu ku saxan yahay laakiin community ah bulsho qabaail ah kama dhex shaqeyn karayo waana waxa keenaya kala qaybsanaanta waayo qof markaad weerartid la hadashid qof lama hadlaysid qabiil baad la hadlaysaa beel baad weerarasaa beel baa markiiba isku soo arkaysaa marka dimuqraadiyadu qalad ka fahanay baa tokoka laba dastuurkeena ayuu ka imanaysaa kala qaybsanaanta lafteedu dastuurku soo gaaymalaya way fadhiyaan xil dhibaanadii moogtahay baarlamaanku soo gaaymalaya dastuurku araarta koowaad uu ku bilaabaa waxay ka hadlaysaa wuxuu leeyahay isagoo ayidsan kareeqaanadiina way fadhiyaan isagoo ayidsan muxuu ayidsan yahay shirki burco shirka burco markaa muxuu ahaa shirka burco soomaaliland inta isku tageen beeleyagu ayay yidhaahdeen nooca dowladnimo ama xeerkayna kala wadaya een qaadanana waa qaab ku samaysan qodobka shanaad oon akhriyaya wuxuu leeyahay nidaamka waxaan u qaybsanano ee dowladnimadeennu wuxuu ku salaysnaanayaa beelo si cadaalad ah marka si cadaalad maxay noqonaysaa waxaan ka sameeyey 21 sano ka hor theory aan ka sameeyey oo odhanaysaa kaas muxuu noqonayaa ilaahayna cid uu kaa dhigo magacaan waxaan u bixiyey ilaahayna cid uu kaa dhigo tiradaana inta ku siiso marka waxay ahayd soomaaliland xeerka ay ku heshiisay dastuurku aydsan yahay intoo dadka la tiro koobo iminkuba sida loo tiro koobo ee national id goo la weyneeyey ila national id waxa la qoraa beele xisbi lama qore xisbiya iminku sida dastuur qoraya waddanka inuu xisbiya yahay xisbi lama qore waxa la qoraa dee beel shaataa iyo jilibkaa taa iyo caaqilkaaga la qoraa intoo saa loo tiro koobo dabeedna saa waxba la isku qabsan barbalosationkana sa uu yaraado iyo kala qaybsanaanta leh in nidaamka la raacay ahayd amaba dastuurka laga saaray aysanaantaasoo de ma aysanay le wuxuu liberal democracy bu qorayaa xisbi badan bu qorayaa xisbida loo hoggaansamaado oo abtirsiinta la baabiyo oo la tirtiro oo cidii lagu qabto qabiilka la tirtiro marka borosation waxa keenaya dastuurka xalku muxuu yahay marka haddaad weydiisid oo xaggii xalinta khilaafaadka malaha dee sababta laygu yeedhay ay tahay xalku waxa weeye kow in dadkani waxa ay doonayaan ashacab yurid lagu saleeyo intaa waxaan ahayn oo lagu salayn karaa ma jiro xildhibaanada kama fadhiyaan oo ayna maqli doonaan se loogu salayn karayaa simbali maaha dastuurka dhammaanteed in dib loo bilaabo dib loo furo simbali xeerka amar kulban la bedelaya imikana maalintii weyday bedeleen qaar ka mid a xildhibaanadu ayaa lasoo saarayaa maxaa lagu saarayaa dee beelihii uu aydsanaa dastuurku ayaa lagu qorayaa dee waddankoo la tirakoobayaa madaxtooyadiina wareegtii noqonaysaa borosashkuna markaa ma jirayo cid walban waa iska dhex arkaysaa 18 qabiile soomaaliland oo misalle ku jiro ma taqaanaa soomaaliland inta beelahoodooda degta 18 qabiil baa dega 18kaasiba wareegta ay u helaan madaxtooyada sare xagga kalena nin walba tiradiisa intuu helo uu ka dhigo karti aqoono lagu daro waa theory dhan oo de halkaan kaga gayoobayn cid uu baahanna moogtahay la waagi doono saasay la tahay qaabka ah communities ay u dhisan tahay ama bulshadu waddankaasi u dhisan tahay oo lagu saleeyo oon ahayn kan liberal democracy-ga one man one vote ka oo qura oo community-gi iyo beelihii la tegelinayo adduunyadu ma ku shaqaysaa meelo kale ma ka jiraa successful ma noqday ha labada waddan ee adduunka ugu nabadda ugu degan adduunyada labada waddan ee ugu degan adduunyada ee loogu majiiriga badan yahay ma taqaanaan waa Switzerland iyo Singapore labadu waa beelo Switzerland waa yaro waddan yaro Central Europe ku yaala oo markii hore laga faanay oo buuraley ah oo la kala tagtay lix qoomiyood baa isku soo haray yaro Swiss yaro Germany yaro Italian yaro lix qoomiyood baa isku soo haray qoomiyadaas waxbay wadaagaan dusha fadarastan bay leeyihiin laakiin way isku cadeeyaan beelo wax u qaybsadaan waana waddanka qoreeyo inta diiday inuu ku biiro aqoonsigaan raadinay Soomaaliland saaray raadinay soo galay diiday waa waddanka qoreeyo inta cashuuray waa waddanka qoreeyo inta ka maar weeyday waa waddanka qoreeyo imika ay ku wada hadlaan bariga galbeed ku barkooda in qoduhu ay tagaan waa qabaail ku dhisan yahay waddanka kale Singapore la yiraahdo ee magaalada yar ahayd ee ka go'day Malaysia ee adduunka lagu majiir boogyahayna waa qabaail ay Chinese ku badan yihiin iyo malaaygu oo yara way isku cadeeyeen way kala qaateen wax nidaamkooga saas ugu shaqeeyaa marka wuu shaqeyn karayaa se la isku waafajin karaya waana yidhi waa theory dheer oo aad u dheer tusaalan yaroo gaan soo qaato matalan dadka waa la tirakoobaya marka la tirakoobo Soomaaliland 18 qabiil baa degaan oo badankoogu sanaagay degan yihiin iyo gobolka Gabiley
أما دقمة قبيلي لبيو تمان قبيل بعد دقن قبل دقمة قبيل ما تقارن قبل قبيل هذا قبيل ما كان بهاي وحن ترينا يعني وده حلنت خلافات كمان بلاوان شجعية إساق ميت بانو ترينا يا يكو بيو تمان قبيل وكلا هالكن هرجيس مرودشيح كنول هذا قول مرودشيح بيكتسن دافش عليه دقمة قبيلي كواس كوكار لا تريه إلا إسكو عديه والله ترينا يا قبيل وبنتين غطوا حلا راثير ريجا إلى هين وعد وكارد غطرانا مكسيس هتو حيران يا قبيلة ده يه منافقة ده iyo kala hadalka la hawla wala hawla waxaan u ka marqad ku baqaa halka in gaarsiin hay bararku inuu gaarsiyo adduunkeen waa aragnaayo meelna ma gaarsiin 30 sano aan soconaayo wax barashada dad eegtid caafimaad dad eegtid adeega dad geedid suu injineer ku sheegay halka 6 km dad baxdiday mid halka aad gaarid aan qol cadaynta aad gaarin halka aan joogno hadda aad gaarid dooda ba ka talinayaa kama taliya taliya boolis iyo xeerar kama taliyaan nac walba dad u kacdeen marka waxaan ka baqayaa hay bararkaas inuu xitaa in gaarsiyo munaafaqada aakhiro أنا مرافقين في الدركة الأسفل من النار نقول، وايو قف كستوي نجمي ذي، دش مركو تشوفون هو ايدياليستي هو، وقف في عنو قبيلة نهينو، إيتراله في عنو، يا هادو مركب تجمع حرنا يا ورم حين محل اللي سير، هالكتول محل اللي جسين تاني، مركا هاي برد كان لنا هاي سنة أرتوا عينك، وايو هذا تلاقي مك سومال لان قبائل بحق قيب ستها مثلاً، ولا مكت وسير كلا وسير دوا قبائل وابن، بكوس قبيلة قانا مشرين تويا هاي، إن بلور كوين تقولي. قبائل ماها هذا اللي راوا حسبي تهرجي وضني يا ووينا يا معركة ووينا دولة حمك كوا وسيرة مهم كوا حسبي ماها قبائل ماها كتير قوم ماها وحي ولاجان دوسنا يراش أي ولاجان وسيرة دول ما يقانم حاي وسيرة لغو نقطة سير واحد برشان حلو نقطة سير كتر عفاق بحلو نقطة أجلس ما يقول حلو نقطة ما كان كرتين ماها أو قوم ماها هاي بريد ما كان شيء نور تنشرحنا كرتين ماها ودكين نقول حقول سيء قوم ماها أو قبائل ماها مركا هذا ما حقول سنهاي لا هؤلاء ولا هؤلاء مش لقيها لين دو بيش لقيها لو رنتي سيلو جينكرا ده هو 1 مليون دولار كويشن لكن أنا وحصلها هاي قارهان علمية ده إذا وحيران برتوح كم إذا حلنت خلافات كا وحنا عين دتك وريه حلنت خلافات كا صوب برتا سومالي ده ملاع مس سومالي لامبا وحنا أساسا مع الحلنت خلافات كلو برتو وضد بدن وهالك يصور فريا ويا اللي يدنا يربا أكسب بحين كاف لحين كوش قيان حسيا شيء ولي أنا وفولين برجع وحصلها برتا ده جارسيا ولو كان موقتي إريدا هذا بلغوا عني ولو آية أرتو وان غارسينا سيريج هذا ندي بقول نقطة سيريج ما هين سيرت من قبيلة سومالا لا قرطوريو قرطور جوا حكي لك كتير راح وعي بدحتوه ده سلاك لا يلا نيو سلاك لا هرينيو وحين نشجع أمريكا تن ما أنت تاجنة مدكوري سول بري لقمة هذا يا أمريكا ما يسول لكن كل هذه كوميشن كو قرط جينا ما هرتالو مدكوري ما تجلسوا سير جيجا، وأحمد كورين لا دا كمتش رسو، رهيبل باله رهيبل لو كحيجان، مركا رهيبل أدو دينه يو، ده يل كدود، شن تودي سنة يا كحيجتي، مركا لبعة لبكم هو هاليان، مركا هو سير جو حكى عوردارنا يعني هكا عور كشريح كرينين، مركا حاجة مرحتوي ما كان لي حاجة غرتور كا، يصير لوك لهورين إيه، كل قدام لك لهوريو ولا سمينه، مثلاً وعلى جاي ما يستدعي، قبيل ون بيرسنت هي كا مكتا 60% لقيا بعضو ترى وصباح ده، سيدبي سوو ريشني يعني. مركو 60% iyo soo gaaray inuu yaqaan asal loo si qabsado waa nidaam dhisan oo nidaam aan sameeyna ma aha waa nidaamka dadku doonayaan waa nidaamka dadku u dhisan yihiin waa nidaamka hadda aan ku noolnahay waa taariikhada dhamaanta inay ka soo horjeeday wadooto iyo inta xaga fadhidaaba qof kasta waa taariikh uu wataa marka taariikhaan sameeyna ma aha waa taariikh oo reer jirta ayuu bal isku aqoonsanaya halkan ka yimid waxa weeyaan xal uu kalifay theory-gani 12 sano ka hor u sameeyay anuu markaas aan xilin khilaafaad ka soo bartay marka macad xalid khilaafaad kana aasaasnay aan dee dhaqtar ma ahayn oo xanuun ma daweeyeen xanuun qof jir ku dhaca engineer ma ahayn waxaan ka fikiray mushaakilku weyn oo wadanka haysta abwaanku oo ka hadlay xilbanaanku waa qabyaalada waa nidaamkan is haysta burburishka keenaya marka si looga bixi karaa si looga bixi karaa waxa weey in loo daga lagu sareeyo halka u geyn karnaa nidaamka nidaamka waxaan u geyn karnaa dawa kuwan xildhibaanka la fadhiyay waa anigii soo jeediyay yiri oo baahnin bad dastuurka in la sameeyo waxa cilad ay ka timid horta inaan ogaano maxaa cilad halka ka timid ha keenay horta nidaamkan is haystay hybridka inuu abuurmo waxa abuuray dawladda ciigaal laawna xaristay madaxweyn ciigaal ayaa runtii aabo u ahaa nidaamkan is haysiga cid fulisada madaxweynada daa riyaal u ahaa cidii daba martay oo sidoo socotaa wali sidoo mo daa riyaal u qalday ma u qalday madaxweyn ciigaal shirarba lagu heshiiyay ka horeeyay wadanka mu joogin ba laga yaaba ni suudaan uu yeeday dastuuri qorbo yiri dastuurku wuxuu qoray dastuurka Mareykanka oo kale deweyna waa loo cudeyay codayntiin waxa loo cudeyay dadka loogu sheegay dadkii cudeyay kamid aha
وعن لو شيغي سوماليا سومالا صندوق عليه صندوق مدبلغه dad kan loo ma sheegay waxa loo adeynayo odayaashii koori miday yiri waxan ma socon sana ciidan buu ku dalbaday madaxweyne ciigaal oo suldaan barre gurigiisa wakiil lagu weeraray waxa ahayd hasayeshay waxan maanta nasiibka yaala waxa weey isla loo geyn kara labadin ina waaga madaxweyne ciigaal ka soo horjeeday ayaa maanta wadanka u taliya yahay labadanin waxa weeyaan salaamaan maxamuud oo guurti haysta oo odayaasha maanta la weeraray ku dhex fadhiyay oo lahaa ma ciigaal ka daa nidaamkii aan isku heshiinay samee isaga maanta bidiida daabkayga haya waxa kala ka soo horjeeday madaxweyne muuse riga soo horjeeday waha waxa kala loo geyn kara madaxweyne muuse maanta wuxuu ogaaday tusaale oo ka hadlay intaas jirnaa ka hadlay arkay inuu nidaamki socon waayay inuu kharash badan yahay inuu moogtahay waxaan la xanaftiisi ay shaqayn weyday marka waxaan leeyahay de aragnay xal waayay labadan maanta soo reebay labadan waaga ka soo horjeeday aan maanta xarjeeyay xal yaa aad iyo aad iyo halka u dambeysa waxa la kireeyay sanad fudud hadaan soo dhaweeyo waxaan qodobka intaa igu daro waxa weey waad ka xeerka shalay la soo saaro kaloon baa lagu qoraya in wadanku ka guuray xisbiyada badnaa oo beel lagu guuray laba arimood horta baan doonayaa clarify gareeyo horta uma arfukad gane tiiriga inuu kama hadlasa qabyaalada in la sameeyo rather qabyaalada la dagaalamaysa waxaaday buugtay maaha qabyaalada inuu kama hadlayo ama si barogad gane halay qabiilka qabiilkana halkan waxaan ugu xidhayaa mowduuceena caawa waxa weeye iyo tiiriga isugu xidhnaayeen kama hadal intaan hadlayo hadalaysiyo dhan bacaawa short term xildhibaanada ka hadlay qaar badan oo xildhibaanka ka hadlay xubnaha kale ka hadlay laakiin kama hadalno short term ka tiirigeygan wuxuu ka hadlayaa sidee baa looga baxayaa pronunciation kan long term ka ee ilmahaygu uu ku leedi karaa Soomaaliya ilmihiisu wuxuu uga baxayaa iyadoo laabta u sii deyna waxaan ahay saddex qolay adduunyadu kala baxaan dadku qol waxa la leeyahay idealist waa theorist ka jira adduunka qol waxa moogtahay ideal iyo real iyo liberalism siyooyinka waaweyn wax ka mid a dadku u kala baxaan qol waxa weeyaan oo wisho waxaan jeclaan lahayn somalilan qabiil inaynu jirin oo qabyaaladaan iska dayno inay ku tegaso qolo waxaa laa laabta usii daayaano realityga jira dhabta ayay ka hadlaan qolo kalena waxaa laa xor ba yihiinoo waa qolada liberaal dimuqraasiga horta waxaan doonayaa innaga somalilan dadka majoritigu waa realist waa beelo weliba bariga somalilan marka usii baxidna waxaa loo cadee waa munaafaqada way ku yar tahay marka waxaan ka hadlaynaa horta qabyaaladda si loo daweynayo tiirigeygana si looga baxo mashaakilka qabyaaladda ee corruptionku ka mid yahay corruptionku waa qabyaalad suu qabyaaladdu yahay because corruption wuxuu ku dhacayaa in baa weydiiyey corruption maxay uga hadli weydiiyey corruption wuxuu ku dhacayaa hybrid systemka lahaa walaa ayaa saamaxaya suu saamaxaya wuxuu u saamaxayaa marka lay taabto reer hebel baan geli karaa way banaan marka lay taabto xisbi hebel baan oo kaadir baan ahay marka lay taabto de aqoomti iyo karti meel kale aan galaya marka noocan system aan qaadanay iyo qabyaaladda mushaakilka in haysta long term waxaan kaga bixi karanaa he waxaanu kaga bixi karanaa he waxaanu kaga bixi karanaa he inoo isku cadeynaa waxaa jira wadan imika aan aad u jecelnahay oo la yiraahdo imaaraadka imaaraadku masaacayay u cunay marka halkan hilibka geel cunaynaa maxay kaga baxeen ala maktuub yaa lanahayaan bisku ogolaadeen dee markaas saliidoodi ku noqotay balasin hadii xitaa macin soomaaliland laga helay imiganagu oo dhayman aan leenahay kers bay nagu noqonaysaa wadankan aan waxaan ka hadlayaa tiirigeyga si looga baxo polarizationkan long termka waxaa xal u ah inaan is aqoonsano maxaan isu aqoonsananaa qabyaaladan leeyah walacay mailaa madaxweynihiiba caaya ilaa iyo awoogay timaada caaya dugsi male qabyaalad de waaye xalkii keen waaye maxaa laga baxayaa covid 19 baana soo maray shirwid buna soo maray waa la xaliyey maxaa lagu xaliyey isaga qayb laga soo gooyo talaal baa laga sameeyo oo la isku talaalay ani tiirigay kama hadlasa qabyaaladee waxaan ka hadlayaa qabiilkii qabyaaladii si loo daweyn lahaa ah war qabiilka aan isku cadayno isku talaalno si qabyaaladii nooga baxo.